rajaynayaa inagu waynu wada joognay shaqadeennana wanaagsanayd sidii wanaagsanayd aynu u wada wadnay. Waan idinka mahadnaqayaa. Baasha, runtii waxay bees u yihiin nabadgelyada iyo runtii asaaska dhaqanka. Iyadoo runtii dhowr gobol halkan Cuqaashayda isugu timid, taasoo daaran Cuqaashu sidaynu wada garanayno waxa weeye qarankani iyo ummaddani iyo dalkani intii uu soo jirayba waa asadka iyo lafdhabarta jiritaanka ummadda iyo jirridda isku haysa ee ummaddan ilaahay uu ku galaday. Mudantaasay yihiin maalinta la isu yimaadana waa maalin weyn oo runtii qarannimo, waana waxaynu ku soo caanamaalo adduunka aynu kaga duwannahay. Shantii sannadood ee doorashada ama mowsimkii doorashada bilaabay, hadduu bilaabmayna kolley khilaafaad iyo muran iyo farataagtaag iyo hadal lama waayo. Waxna dawga loo leeyahay, waxna waa dawdar. Inta dawga loo leeyahay muramada siyaasaddu keenaan ee kambaynku keeno ee anaa kaa fiican iyo anaa kaa fiican, anaa ku haboon iyo anaa ku haboon, doorkan anaa meesha tegaya oo tartanka xalaasha ahaa aynu ku talagalay, wixiise dheeraad ahee dhib inoo keenaya nabadgelyadeenna iyo iskutashigeenna iyo intaynu Soomaali dheernahay wixii noo dhibaya inaynu ka taxadirno. Nidaamkan Cuqaashu waxa uu la soo jiray ilaa iyo mustacmaradihii Ingiriiska berigii muddadii ugu horreysay. Bulshada aad madaxda ka tihiin markaa waxay u baahan tahay hoggaan. Hoggaankaasina wuxuu u baahan yahay inuu hoggaan dhaqameed noqdo. Kaysaska iminka dhaca magaalada iminka joognaa Burco, dalka maanta waxay ka tahay magaalo madaxda labaad. Waxaynu u baahan tahay markaa waayaha iminka jira, Cuqaasha jirta, wasaaraddana anugu joogaa laga xukumaa, aniguna waan noognahay oo way dibbayi. Waxaynu u baahan nahay inaynu isla aragno oo la isla fahmo bulshadeennu yay u baahan tahay in laga axmed kaan axmed wasiir gobolkan aanu joogno waa nabad. Waxaanu Cuqaasha haddaanu nahay dhex baanu u nahay nabadgelyadaas inay ciirto baashaan ku raacsanay raalli kama nihin. Marka hore wasiir, way soo dhaweynaynaa gobol ahaan iyo cuqaal ahaan baan idinku soo dhaweynaynaa. Maanta Cuqaashii baa laysugu yeeray saddexda gobol ee Bari. Waxaan leeyahay Cuqaashiyey, mar haddaa maanta isu wada timaadeen saddexdii gobol ee Bari tihiin, wasiirkii daakhiliga fadhiyay muxuu ku laayay wasiiradii kala fadhiyaan? Aad iyo aad iyo aad waxaan idinku dhoofinayaa xilkii aad ahaydeen inaad gudato. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. U la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TriFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.